habeen wanaagsan qodobada wararkaanu diinayna waxa ka mid ah maxkamadda cadaaladda dunida oo dib u dhigtay dhageysiga dacwadda badda ee dalkeenna kala dhexaysa kiiniya ilaa bisha juun ee sanadka 2020 gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya oo ka qayb galay xaflad ay ku qalinjibiyeen arday dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda jasiire ee magaalada muqdisho guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo kulan ay ku yeesheen magaalada muqdisho kaga hadlay ajenda intaasi daawadayaal waa qodobada warkayaga ugu door karoon haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan anigoo cabdishakuur cali axmeda ayaa idin waramay maxkamadda cadaaladda dunida ee la yidhaahdo i c j ayaa ay go-aan ka gaartay dhageysiga dacwadda soomaaliya iyo kenya ka dhexaysa ee dhinaca badda maxkamaddu waxay sheegtay in la dhageysan doono bisha juun ee sanadka 2020 markaana dib loo dhigo waqtigii la filayay oo ahayd 4 bisha November ee soo aada kusimaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guleed khadar ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi ay soo dhaweynayso dowladda soomaaliya ha yeeshee uu noqonayo mid kama dambays ah oo aanay mar dambe dib loogu noqon dib u dhigista dhageysiga dacwadda soomaaliya iyo kenya ka dhexaysa ee hortaala maxkamadda cadaaladda dunida ee i c j bismillaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam sida aynu ka wada warqabno dowladda federaalka soomaaliya waxaay ku jirtay dacwad inaga dhexaysay dalka kenya aynu walaalaha nahay oo ku saabsanayd muranka badda dacwaddaasoo ka socotay hay-ig maxkamadda cadaaladda adduunka waa tii dhowaan aan u tagnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayaa in aanu horgeyno garnaqsi maxkamadda cadaaladda adduunka ku saabsan in aanu diyaar u nahay in dacwadda la dhageysto 4 November dalka kenyana wafdi ballaaran ayaa ka yimid maxkamaddu waxa ay dhageysatay oo guddoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka maxkamadda adduunka oo kiiskan madaxweynaha maxkamadda ka ah ama guddoomiyaha ka ah judge shu labada dhinacba isu dhegeysatay doodayadu waxay ahayd go-aanka aanu geynayna ahaa garnaqsiga ee hadalka iyo qoraalkaba ahaa in ay soomaaliya diyaar u tahay dacwaddaas in la dhegeysto maqalkeeda 4 bisha oo dooda afeed la gudbinayo bisha November 4-teeda kenyana ay codsatay muddo 1 sanad ah in loogu daro maxkamadda adduunku markii ay jadwalkeeda eegtay deristay doodii labada dhinac dhageysatay soo jeedimihii waxa ay go-aamisay maanta soo saartay in dacwadda dhageysiga dacwadda maxkamadda adduunka oo ay dhageysanayso ee u dhexaysa soomaaliya iyo kenya ay u fadhiisato ay maqasho 8-12 bisha June sanadka 2020 muddo kordhintaasi waa kama dambays maxkamadduna qaraar waxa ay ku soo saartay in aan mar dambe la kordhinahaynin 1 maalin lagu darahayn dhinacyaduna ay usoo diyaar garoobaan in doodooda afeed ay keenaan soo jeediyaan 8-12 bisha June sanadka 2020 waxaa kale maxkamaddu caddaysay in soo gudbinihii dokumentiyada iyo qoraalada iyo ku saabsanaa dacwadda badda ay dhammaadeen horena loo soo gudbiyey haddana waxa haray ay tahay in dooda afeed la geeyo oo la dhinac walibana soo diyaar garoobo 8-12 June ee sanadka 2020 annagu haddaanu nahay dowladda federaalka soomaaliya waxau ahaa mowqifkayagu 4 November inaan laga kordhinin hase yeeshee waa u hogaansamaynaa go-aanka maxkamadda cadaaladda adduunka diyaar baanuna u nahay in xaqa iyo xuquuqda iyo dhammaanshaha dhuleed iyo badeed ee dowladda soomaaliya aanu ku madelno dowladda soomaaliyana 1 inch aynay ka tanaasulahaynin dacwadeedana aanu gudbinayno garanaqsigeena aanu gudbinayno waqtigaas loo asteeyeyna diyaar aanunu nahay inaanu shacweynaha soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliyeedba ku matelno iyadoo mowqifkayagu cad yahay waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha mudane mahdi maxamed guleed qadar ayuu ahaa uu ka hadlayay go-aanka dowladda ee ku aadan arrinta maxkamadda cadaaladda dunida ee
dib ugu dhigtay dhageysiga dacwadda soomaaliya iyo kenya ka dhexeysa ee dhinaca badda. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxau ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibiyeen arday dhamaystay jaamacadda jasiira ee magaalada muqdisho. Shucayb maxamed cali ayaa ka warramay. qalin bedelashada ku dhawaad 300 oo arday oo dhammaystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda jasiira ayuu ahaa ujeedka munaasabaddani, waxayna ardadani ka baxeen kulliyadaha waxbarashada, beeraha, caafimaadka, siyaasadda, dhaqaalaha, cilmiga dhulka, injineeriyadda iyo tiknolojiyadda. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, maamulka jaamacadda, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa xafladdan, waxayna dhammaantood muujiyeen ahmiyadda ay dalka u leedahay waxbarashadu. Brofesor Salaad Ibraahim Fiido, guddoomiyaha jaamacadda jasiira, iyo Cabduqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, guddoomiyaha boorka jaamacadda, ayaa ka hadlay dadaalada ay jaamacaddu ku bixisay sidii ay xiriir iskaashi ula yeelan lahayd jaamacadaha caalamka iyo sida ay muhiimka u tahay in la tayeeyo waxbarashada dalka. Jaamacadda waxay dhowaan heshiis post graduate la soo yeelatay jaamacadda weyn ee ku taala dalka Masar, jaamacadda Cayn Shams, oo aanu ku soo kala seexanay heshiis Dr. Maxamuud Almatani oo ah guddoomiyaha jaamacadda Cayn Shams. waxaan rabaa inaan fariinteena u dirno dhammaan, gaar ahaan dadka Soomaali diasporada oranahaya mar kasta jaamacadaha way badan yihiin way yaryihiin oranaya, si kale u dhahdaan jaamacadu ma badno mana tayeero. haddii adiga fursad aad u heeshay iskuulnaad dhigatay adiga 30 arday isla fariisataan, waxaa jira iskuulaad badan oo Soomaaliya ku yaala ee aan fursadaas helin. xildhibaan Faysal Cumar Guleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay ka go'an tahay inay si dhow ula shaqeeyaan mas-uuliyiinta dalladaha iyo jaamacadaha dalka si loogu guuleysto hadafka guud ee ah horumarinta waxbarashada Soomaaliya. jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada xiriir fiican baa ka dhexeeya. baxda waxbarashadana waa dadka aan madaxda u nahay annagu, mana ihin haddii berigii hore madaxda la waayi jiray ama la arki jirin, hadda dowladdan ka mid maaha in madaxda la waayo, waayo annagu hadda waxaan isku qabnaa inaan nahay adeege, idinkaan idii adeegnaa, bulshadaan u adeegnaa. Cabdi Xaashi Cabdullaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabadda isagoona hadallo dardaarana u jeediyey ardaydii maanta qalin bedelatay. waa cod aan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan u soo jeedinayo, gaar ahaanna ardada Soomaaliyeed ee dalkan dhibtiisu ay taabanayso. idinkaa mustaqbalkiiya dhallinyaro, waxa weeye dalkiinnu wuxuu u baahan yahay inaad dhistaan ood wax u qabataan. waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada qalinjabinaysay, hambalyo jaamacadda Aljaziira, hambalyo waalidiintii wax soo bartay dhallinyarada Soomaaliyeed. sanad weliba jaamacadaha dalka ayaa soo saara kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeeda, kuwaasi oo dhammaystay culumta kala duwan ee waxbarashada, waxayna tani guul u tahay mustaqbalka dalkeenna. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadlayeen ajandayaasha qorutubinta leh ee horyaala golaha. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka warramay. guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa shir guddoomiyey kulanka labaad ee guddiga joogtada ee golaha shacabka oo ka dhacay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee bille hargeysa. kulanka oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane cabdiweli sheekh ibraahim muudey iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane mahad cabdal cawad, waxaa ajendaha kulanka uu ahaa sii wadida kadoodista ajandayaasha hortabinta u leh kulamada guud ee golaha shacabka ee kalfadhigan lixaad. xogeyaha guud ee golaha shacabka mudane cabdikariin xaaji cabdi buux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey kulankii maanta ee guddiga joogtada iyo qodobadii kasoo baxay. waxaa ajenduhu ahaa sii wadida kii arrimihii lagu soo gurfeeyey kulanka koowaad dhammaystiristeeda, wixii qabsoomay muddada, iyada oo aan actually la saaray muhiimadda ajendaha kalfadhiga lixaad samayntiisa.
sidoo kale xubnaha gudoonka golaha shacabka iyo guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa kormeeray xarunta cusub ee kumelgaarka ee laga hirgeliyey amaba laga dhisay xarunta gudoonka iyo guddida ee villa hargeysa gudaheed, taas oo uu ku shiri doono golaha shacabka inta laga dhammaystirayo ama laga gabagabaynayo xarunta guud ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan dib u dhis lagu bilaabi doono oo dhismeeda inta uu socdo golaha shacabka xaruntan cusub ee kumelgaarka ay ku sii shiri doonaan. Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux ayaa mar kale ka hadlaya kormeerka ay gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada golaha qaarkood ay ku sameeyeen xaruntan cusub. Kormeerka ugu dambeeya baa lagu sameynayay madaama howlgalayo sabtiga. Kormeerkaas oo saddexdii gudoomiyaha golaha iyo labadiisii ku-xigeen iyo xubnihii guddiga joogtadu ay kormeerayeen si loo qiyaaso wixii laga fili karo maadaama uu yahay meel cusub oo haddana aan sidii hore kii hore oo kale aan ahayn ka dhisayn duwan marka sidii loogu shaqayn lahaa ayaa la kormeerayay meelihii ciladuhu ay jiraan si loo hagaajiyo. Ibrahim Gudle Isxaaq, raadiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho. Wasiirada warfaafinta Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka wada hadlay dardargelinta heshiisyo iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac kadib markii wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti uu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa ka warramaya. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska uu heliyaan agaasimiyaal iyo saraakiil ka tirsan wasaaradda ayaa soo dhaweeyey wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta jamhuuriyadda aynu walaalahanahay Jabuuti mudane Ridwaan Cabdullaahi Bahadoon oo isaguna weheliyo safiirka Jabuuti oo fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan oo booqasho rasmi ah ku yimid xarunta wasaaradda warfaafinta. Wasiirada, safiirka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale ayaa booqday keedka raadio Muqdisho martida ayaana lagu soo dhaweeyey heeso iyo gabayo loo keediyey xilligii xornabadoonkii Jabuuti iyagoona soo indhindheeyey qaybaha keedka taariikhiga ah ee raadio Muqdisho. Baan ka jirku ahaayeyna way sawaataan ka tegay togashadeedii ma qaraarin mansuuliyinkan soga jiray meela tartankii dabeed maan dhex gelin. Sidoo kale waxay booqdeen qaybta telefishinka qaranka oo warbixin ka siiyey sida uu u shaqeeyo agaasimaha TV-ga Liban Cabdicali. Wasiirada warfaafinta Soomaaliya ee Jabuuti ayaa booqday istuudiyaha uu ku shaqeeyo raadiyo Muqdisho oo qalabkii ugu horreeyey dib u howlgelintiisa ay dowladda Jabuuti siisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Labada dhinac ayaa wada qaatay kulamo looga hadlay abuurista jawi ku habboon iskaashiga labada wasaaradood ee dhinacyada khibradaha, hal abuurka, keedka, tababarada, qalabkii iyo waxyaabo kale oo muhiim ah. Labada wasiir, safiirka Jabuuti iyo madaxda kale ayaa isla maanta booqday xarunta tiyaatarka qaranka oo dib loogu dhisayo ololaha isxilqaan, waxayna bogaadiyeen in dhismihiisa uu soo dhammaaday oo qalabeyn ay ku socoto xarunta, waxaana warbixin guud ka siiyey maareeyaha xaruntaasi Maxamed Abuukar Maada. Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, ayaa ballan qaaday in labada wasaaradood ay xoogga saari doonaan sida looga mari dhalin lahaa iskaashiga iyo heshiisyada u dhexeeya labada wasaaradood. Wasiirka waxaanu ka wada hadalnay dabcan xoojinta xiriirka labada wasaaradood iyo labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan labada wasaaradood, inaan yeelano iskaashiga jira la sii xoojiyo xagga iskaalinta qalabka iyo dadka, khibradda dadka iyo qalabka intaba inaanu iska kaashano ayaanu wasiirka ka wada hadalno ku ballanay. Marka imaashahoodana aad baanu ugu faraxsannahay. Marka mudane wasiir soo dhowow, sida aan kuu sheegay, annaguna waa idin soo booqan doonaa annagoo agaasimayaasha iyo farsamo yaqaaniinta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed annagoo hogaaminayna. Mudane Ridwaan Cabdullaahi Bahadoon, wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta Jabuuti, ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya sawirka laga haystay uu isbedelay, dalkuna uu ku tallaabsaday horumaro la taaban karo oo xooli ku socdo. Jabuuti iyo Soomaaliyana qayb ayay ka wada yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa nabadda iyo horumarka. Si fiican baa horta naloo soo dhaweeyey raggii mas-uuliyiintii radiogii iyo telefishinka, si fiican bay noo soo dhaweeyeen, waxay noo bandhigeen waxay qabtaan arrimahay, wadaan qorshahay ku tala jiraan inay hirgeliyaan. Wallaahi runtii waxa weeyaan qorshe fiican weeyaan. Jabuutina way garab gali, anakuna waan garab galaynaa. Madaxweynuhuna uu sare joogaa Ismaaciil Cumar ugu garab gali lahaa radioga iyo TV-ga Soomaalida, khaasatan Muqdisho.
imika ahaana waxaan bandhigi doonaa oo samaysan doonaa xidhiidh labada wasaaradood say u shaqayn lahaayeen oo u iskaashan lahaayeen dhinaca radioga iyo telefishinka hadduu alla ka dhigo. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay inay isdiiwaan geliyaan macalimiinta jaamacadaha iyo weliba dugsiyada dalka wax ka bara. Faysal Cumar Guleed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in marka la gaaro sanadka 2020 oo bilooyin naga xigaan aanu waddanka ka shaqayn doonin macalin aan iska diiwaangelin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka. Marka annagu haddii aan wasaaradda waxbarashada nahay, mar walba hadda waxaan u soo jeesanay qaabkii loo tayeen lahaa. Waxaad ku talagelisaan macalin kasta oo dalka Soomaaliya ka shaqeeya in laga bilaabo bisha January haddii uusan lahayn laysan, uusan macalin ka noqonayn ama jaamacad ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe. Waxaa la diiwaangelinayaa macalimiinta dalka dhan ka shaqeeya oo meel kasta dhiga, oo hadda insha allahu haddii ilaahay yidhaahdo la daahfuri doono 25-ka bishan, lana rabo inay kusoo gebagaboobaan November ilaa December. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wasaaraddu ugu dadaalayso in la helo macalin tayo leh. Macalin tayo leh marka la helana waxaa la helayaa arday tayo leh markaas. Taasi marka waxay ku tusaysaa horumarka ay wasaaraddu ka shaqaynayso. Jaamacadaha waxaan u magacaabnay oo ayaan dhaweyta la magacaabay guddiga tacliinta sare. Guddiga tacliinta sare kuma ekaanayaan magacaabista uu wasiirku magacaabay. Waa ku sii meelgaad maadaama jaamacado badan oo dunida ku yaalla ay yidhaahdeen jaamacadaha dalkiina ma aqoonsanayna shahaadooyinkiiba haddii aydan samaynin guddi tacliin sare. Sidaas ayuu wasiirku ku sii magacaabay, meel ku gaara. Waxaa la marin doonaa guddigaasi wasiirada, waxaa la soo marin doonaa golaha baarlamaanka, waxay ka mid noqon doonaan guddiyada dalku leeyahay. Guddi ka mid a ayay noqon doonaan oo guddiyada madax bannaana. Sidaas awgeed waxaa ku ogaanaysaan in wasaaradda waxbarashadu ay rabto sidii ay tayo u yeelan lahayd waxbarashadu, qiimana ugu yeelan lahayd, horumarna hore ugu socon lahayd. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdishona waxa uu xariga ka jaray dhismaha xarunta dhalinyarada ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Waxa kale uu xariga ka jaray dhismaha masjid laga hirgeliyey xarunta degmada ee Wadajir. Nuur Soo Tahliil ayaa inoo haya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xarig ka jaray dhismaha cusub ee xarunta dhalinyarada degmada Wadajir iyo masjid lagu cibaadaysto oo xarunta degmada Wadajir laga dhisay. Xarig jarka oo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Xarig jarkiidib ayaa munaasabad kooban oo ay bulshada reer Wadajir ku muujinayeen garab istaaga duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Filish. lagu qabtay xarunta degmada. Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir mudane Cabdiraxmaan Maxamed Macan Cali ayaa maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday dhismaha wadada jaalisiyaad ee isku xirta degmooyinka Dharkeele iyo Wadajir. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaayo bulshaweynta reer Wadajir afkooda codsi ay ii dhiibeen oo ah inaad noo ballan qaado inaad noo dhiseyso wadadan jaalisiyaad. Waxaan kuu ballan qaadaynaa ugu horeyn inaan kuula shaqayn doono si dhab ah dhammaan haddii aan nahay heer Wadajir. Waxaana kaa codsanaynaa inaad inoo ballan qaado inaad inoo samaynayso laamiga dheer ee jaalisiyaad oo asiga hadda ah waxyaabaha u baahannaa waxa ugu muhiimsan. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate waxa uu sheegay in bulshada looga baahan yahay garab istaaga maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga. Guddoomiyaha wuxuu u baahan yahay in garbaha noqdo lagala shaqeeyo adeega bulshada, amniga, canshuuraha iyo dhammaan
wuxuu ahaay wixii kale oo u sahlaya inuu shaqo wanaagsan magaalada aan ka qabto. Keligiisa waxma qaban karo gudoomiye ku-xigeenadiisa ugu horreeya iyo maamulkiisa gobolka Banaadir inay si hagarla-aan runtii ula shaqeeyaan. gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshe lagu dhisayo wadooyinka magaalada Muqdisho si loo soo celiyo biliicdii ay haybadii caasimaddu lahayd Bariismaadkii. gudoomiyaasha degmooyinka ku-xigeenadooda iyo golaha deegaanka si isku duubni ah dhammaan 17 degmee gobolka Banaadir inay waxqabad isku xiran oo muuqda ay soo bandhigaan bulshada soo bandhigaan sidaasan karab. Bulshada reer Banaadirna waxaa laga rabaa inay maamuladooda garab istaagaan, hel iyo hoogu garab istaagaan si dhammaanteen aan u noqono dad iswada turjuma, iswada fasiraya, horeyna u socda si aan u noqono. Waxaan aaminsanahay sida haddaba bilooban wadda kasta oo gurigaaga horumarta inay interlog ama laami hesho. Taasi waxa kaliya ku imaan kartaa waa canshuuraadka yaryarka ah oo aad bixisaan oo aad sii joogtaysaan, iyo in la helo contribution ama wax la isku dardaray oo wax lagu dhisto. Taas marka la helo wax kasta oo maantii kaa dhiman waa ku buuxsamay. Annaga mas-uuliyadeena saaran waxaa ka mid ah adeegyada bulshada oo wadooyinka dhismahooda iyo goobaha caafimaadka iyo waxyaabaha bulshada horumarka u ah dhan wax alla waxaan helno oo aan ka helno dhaqaalaha adinka laydinka qaado ama aan ka helno hay-adaha kale ee saaxiibada ah ee taageerada garab taagan, waxaan ka helno wax muuqda ku dhisayna hadda. Nuur Saciid Haliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. gudoomiyihii degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo loo haysto qarax uu ku dhintay Allah u naxariistay, gudoomiye ku-xigeenkii dhinaca amniga ee isla degmadaasi ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Ciise Cali ayaa eegay. gudoomiyihii hore ee degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahin Mahad Alle ayaa kasoo hor muuqday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyagoo lala xiriirinaya qarax uu ku dhintay Allaha u naxariistee gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi taariikhdu markay ahayd 19 bishii 4aad ee sanadkan, iyo ka mid ahaanshiyahooda maleeshiyada Al-Shabaab. maxkamadda ayaa ugu horeynba u jeedisay eedaha loo heysta labada eedaysane, waxaana fursad loo siiyey in ay ka jawaab celiyaan eedaha ay soo diyaariyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. waxaa si wada jir ah laydin kugu eedeynayaa in aad la shaqaysaan kooxda Al-Shabaab iyo dil bareer ah. Eedaysanaha koowaad Nuur Ibraahin Mahad Alla waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa in aad adigoo ka tirsan kooxda Al-Shabaab aad qarax miino geysay degmada Maxaas, qaraxaas oo aad gelisay kuna qarxisay maqaayad uu fadhiyey marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda.
ciidamada booliiska ah oo lagu talagalay xaqiijinta ammaanka wadooyinka isku xira gobollada dhexe ee dalka ayaa la gaarsiiyey deegaanka Mirirgur oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan inooga soo diray. Ciidamadan oo ah booliis laga kala keenay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda goboleedka Galmudug iyo deegaanka Gudoonlaba ayaa la geeyey deegaanka Mirirgur oo ka tirsan gobolka Galgaduud isla markaana u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Cadaado. arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay cabasho ka timid dadka deegaanka oo la xiriirta kooxo caadistay in dadka safarka ah waddada laamiga ah ay ku dhibaateeyaan, taas oo taliska booliiska caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb uu go'aansaday in ciidamada halkaasi la geeyo isku dhafka ah kana tirsan talisyada booliiska Dhuusamareeb iyo Gudoonlaba ee gobolka Galgaduud. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ahna taliyaha xasilinta caasimadda Gaashaanle Cabdullaahi Xasan Macalin ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ciidamadan la gaarsiiyey deegaanka Mirirgur isla markaana loogu talagalay in halkaasi amniga ay ka sugaan, iyadoona bulshada deegaanku ay ballan qaadeen in ciidamada ay la shaqeeyaan. Meeshaani waxaan keenay ciidan booliis ah oo isku dhaf ah oo deegaanka Gudoonlaba iyo deegaanka Mirirgur iyo deegaanka Gadoon si toosa si u wada howlgeli doona. Ciidankan waxay ka shaqeyn doonaan saddexdaas deegaan. qulqulatooyin kasoo laalaabtay oo ah dad caadaystay inay isbaar dhigtaan iyo dad ka dhex shaqeeya qabiilka inay isku diraan oo runtii aana qabiil iyo wax aan loo baahnayn inay ka dhex abuuraan. Marka waxaasoo dhan meesha ka bixi doona haddii Alla idmo, waxay ka shaqeyn doonaan ciidankan inay amniga deegaanadaas ay si isku mid ah sugaan. Maadaama hadda waxaan joognaa Mirirgur, waxaan tegi doonaa deegaanada kale haddii Alla idmo. ciidankiina ayagoo si isku mid ahay intaan ugu faylnoon u wada khudbaynay, waxaan u samaynay saraakiil si toosa u wada xukumi doonta oo saddexda deegaanba si toosa u howlgelaysa haddii Alla idmo. Taliyaha booliiska degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud Gaashaanle Xuseen Cumar Muumin oo isna qayb ka ahaa saraakiisha halkaasi gaartay ciidamadana geysay ayaa waxa uu ka waramayaa sida muhiim ay ugu yihiin ciidamadani inay ka howlgalaan deegaanka Mirirgur isla markaana ay ka hortagaan kooxaha dadka halkaasi ku dhibaateeya xilliga habeenkii ah. waxaana keenay ciidamo amniga sugaya oo ka wada tirsan deegaanka Gudoonlaba iyo Mirirgur, ciidamadaasoo iska kaasho doona deegaankaas wixii dhibaato ku haya wax ka qabadkooda. annakuna la shaqayn doona, shaqada la wadi doona. waxaan ku wareejinay ciidamadaas maamulkii degmada oo haddana la jooga Mirirgur. sidaas ayaan rajaynaynaa in looga shaqal galo deegaankaas oo isku xirmaan ciidamada amniga ka shaqeeya degmada Mirirgur iyo degmada Gudoonlaba. ciidamadan ayaa waxa ay ka howlgeli doonaan inta u dhexaysa Dhuusamareeb ilaa Cadaado, kuwa oo ka hortegi doona falalka dadka shacabka ah lagu dhibaateeyo, iyadoona dadka deegaanka Mirirgur ay ballan qaadeen in ciidamadani ay la shaqeyn doonaan maadaama horey cabasho ugu soo gudubsadeen taliska booliiska Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb. Jaaliyadda Soomaaliya ee waddanka Uganda ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Maxamed Yuusuf Kashmiir ayaa warkan Uganda inooga soo diray. kulanka lagu soo dhaweynayay wafdiga uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Macalin ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku nool Uganda. ujeedada kulanka ayaa soo dhaweynta wafdiga Koonfur Galbeed oo safar shaqo ku yimid Kambala iyo isxogureysi jaaliyadda iyo madaxdooda. waxaa kulanka goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo siyaasiyaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda mudane Cali Maxamed Maxamuud. qaar ka mid ah aqoonyahanadii kasoo qayb galay kulanka ayaa aad ugu ammaanay madaxda Koonfur Galbeed shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada. madaxweynaha in qofku waxqabadkiisa la xaqiraahi maaha. cabdicasiis waa ninka maanta keliya ugu mudan oon isdhihi karno alla ilaahay madaxweynihii munaasibka ahaa Koonfur Galbeed gacanta way ku dhigtay. waxaan kaleetoon u mahadcelinayaa sida sharafta leh ee dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba leh ee wasiirada uga dhigayo yaryar. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dadka uu soo xulay ee dad wanaagsan ah. horumarka dalkeena ka socda dowladdeena waan taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa waxa ay qabanayaan, waana ku bogaadinaynaa mar walba waan taageersanahay, qalbiga ka jecel yahay. insha allahu tacaala ayaa hawsha noo sii wado. aniga aad iyo aad ayaan taageersanahay. mar walba meeshaan joogo dadka iyo waxaana joogo madaxweyne aad iyo aad ku salaamayaan.
siyaasiyaha safaaradda mudane Cali Maxamed Maxamuud oo isagana ka hadlay kulanka ayaa soo dhaweeyey wafdiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kolay war badan uma imaanin, waxaanu idin leeyahay maaragtay aan isla soo wada dhaweyno guddoomiyaha iyo xildhibaanada jaaliyadda Koonfur Galbeed ee magaaladan ku nool. Intaan waa ka badan yihiin intaan aaminsana, laakiin inta ka soo gaarta caawa idin timid. Hadda si gooniyan anugu maaragtay nin Koonfur Galbeed isku tirinayaan hayo deegaankaas ka soo jeeda, marka sharaf ayay tahay naftirkeygunaan maaragtay in kala soo qayb galo mas-uul sare ka sukow. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Xildhibaan Maxamed Macalin Cabdulla Traffic ayaa isna dhankiisa aqoon-yahanada iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed u jeeday dardaaran. Marka ku tahdira inaysan waalidkiin baarag naqataan, dalkiin baarag naqataan, dowladdiin baarag naqataan, shacabkiin baarag naqataan, markaasa isna meeli seetan qiimo kibiyaasan. Maalintii dalkiin badoogsanya, waalidkiin caasi keetiin, dalkiin caasi keetiin, war isu faydaysii jeenaasan mal. Gabadhii kulanka ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Macal, isagoona aada ugu mahadceliyey soo dhaweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Ka muhiimsan aan isiin sheega fadaa may waa safiirka soo dhaweynta isuu nimooji aad iyo aad aan ku mahadsanyahay. Intii una koyn ilaa saddexdii beri un rogni mar airborka ilaa inta nila socday, kii xanuunsan kii kale kulli ku warqabay. Markaa isuuna mahadsanyahay waddankii horumar ku socda, horumar muddo 30 sano ma lahay saxadda adduunku maqnayn. Horumarka may waa hal maalin isku kuwayo tartiibtiib aan kuwayo horumarkaas. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyo iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Beeraha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Xuseen Weydani ayaa warkan inooga soo diray. Kulan wadatashi ah oo ku saabsan qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee lagu maareynayo deegaanka oo laga soo agaasimay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay kulanka xubno ka socday xafiisyada wasaaradaha maamulka Hirshabeelle, xildhibaano, maamulka degmada Jowhar kan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo mas-uuliin ka socotay agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana kulanka ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makraan. Haddaan xaggatay dhirtii la ilaalin, haddaan la ilaalin xaggii nadaafadda iyo xaggii maaragtay bay-adii oo dhan, marka waxaasoo dhan waxay ku badbaadi jireen dowladda. Sidoo kale xubno isugu jiray labada gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa iyagana goobtaasi ka hadlay. Inay yaraadaan, inay baadkii oo yaraado, ee xayawaankii ku dhex noolaa duurjoogtana inay yaraato, wadamada kaleeto oo xuduudda ay ka gudubta ayaa macquul ah. Ee ka wasaarad ahaan waa ku dhiirigelinayaa wasiirka in arintan waqti loo baahnaay oo deegaanka soo gaarsiiyey. maadaama golihii deegaanka ee maanta mataqaana uu noo bilaabay wasiirka bii'ada ama deegaanka lagu bilaabay ay noqotay meesha ugu horeysay caasimadda Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa in deegaanada kalena sidaan oo kale loogu qabto tababaradan oo kale. Dhibaato badan ay imaanayso, saasoo kale ugaarta dhibkaasa haysta iyadana ood arkaysa. Sidaan ognahay dadka qaar waa yaryar yihiin oo ar hadeer un kula qodo sharaxaad kale u baahan ma aha. Muhiimaddu waxay tahay marka sidee loo ilaaliyaa dhibaatooyinka la soo sheegay oo dhan oo xoolaha ku dhici karto oo beeraha ku dhici karto oo deegaanka ku dhici karto. La taliyaha agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdirashiid Cartan ayaa faahfaahiyey ujeedka kulankani. Iyo markii laga hadlayo dowladda Soomaaliya muhiimadda ugu fadhiso, waxaa ogtihiin deegaanka marka laga hadlayo ama deegaan marka la yiraahdo waa qofka markuu dhasho ilaa dhimashadiisa wax uu la kulmaayo, haday tahay duruufo dhaqaale, haday tahay duruufo sheeg bulsho, haday tahay duruufo nololeed, haday tahay jawi dabeeleed ama deegaanka nool, deegaanka deegaan kiimikeed iyo deegaan dhaqaaleed intaba. Wasiirka wasaaradda ilaalinta bay'ada dhulka iyo badda ee maamulka Hirshabeelle Aadan Bare Axmed ayaa kulanka soo xiray. Waayo waxaa tihiin dadkii loo soo xulay aqoontaas oo Hirshabeelle maanta matalayay inaad siyaasaddaas iyo qodobka xeerka oo qaran inaad yacni wax ka qabanaysaan waa waxa la idiin soo xulay oo maanta intiinaan khubaradii loo soo xulay ayaa tihiin. Raggii noogu yimid wasaaradda bay'ada dowladdana kolay kaashiga iskaashateen wax weyn baa ka soo baxaya. Shulku waa noo xiran yahay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
magaalada Jowhar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibiyeen arday dhamaysatay jaamacadda cilmiga caafimaadka iyo weliba sayniska ee Shifa ee magaalada Muqdisho. Leila Cabdi Cismaan ayaa ka warramaysa. munaasabada ay ku qaran jibinayaan ilaa 52 arday 24 ka mid ah ay yihiin umulsooyin oo maanta ka qaran jibiyay jaamacadda caafimaadka iyo sayniska ee Shifa Herti ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano Cabdiraxmaan Maxamed Shiiq oo ah gudoomiyaha guddiga shaqaalaha ciidamada federaalka iyo xildhibaan Cabdishare Ciyaar Jecel iyo mas-uuliyiin ka socotay WHO iyo wasaaradda caafimaadka. agaasimaha jaamacadda caafimaadka iyo sayniska Shifa Herti Cumar Hani ayaa sharaxaad ka bixiyay ardayda qalinjibinaysa iyo dadaalka jaamacadda ee horumarinta cilmiga. aqoon waxa dunida lagu hormaray aqoon marka ardaydan kala gidisan oo meesha fadhido wax yacni aad iyo aada loogu dadaalay aqoon dheeraada la soo baray baraatika badan ee qaateen haddana waxaan rajaynayaa waxay taagan yihiin kuwa maanta qalinjibinaayo xilligii bulshada ay wax qaban lahaayeen. xildhibaane Cabdiraxmaan Shiiq Maxamuud oo ah gudoomiyaha guddiga shaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaane Cabdishare Ciyaar Jecel oo ka hadlay munaasabada ay ku qalinjibinayeen ardayda jaamacadda caafimaadka iyo sayniska Shifa Herti ayaa waxa ay xuseen in cilmigu uu yahay ilaaska bulshada waxayna u rajeeyeen ardayda ka qalinjibinaysa in ay wax ku soo kordhiyaan bulshada. waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo waxbarashada ma dhammaanin maantay bilaabatay markaad soo qalin jibisid weliba dee adinka waxaad idinla tababaray oo ama midwifriga amaba narsinka iyo waa skilliska loogu tiragalay ee aad hore shaqada ka geli kartaan waa marka waxaa la rabaa inaad ka duunaatiin dadkii bannaanka joogay oo aadan jaamacadda Shifa ee wax badan idiin soo tababartay inaadan ceebaynaa la rabaa waa inay idinka muuqataa aqoonta tababarteen discipline waa aqoonta laga hadlayo waa sida aad u hadlaysid sida go-aan u gaaraysid sida dadka aad u dhexgelaysid sida shaqadaada u gudanaysid ee professionalka oo lagu soo tababaray haddaad dad fiican noqotaan jaamacadda Shifa marketing dhaqaale inay ku bixiso uma baahno. dadka sida Suugaan iyo Amaanba loo soo jeediyatiin intii dardaarana waad qabteen waa laidiin sheegay waqtigoo yar dartii waxaan leeyahay ambalayaan leeyahay 52 ardada oo qalin jibisay ama qalin badishay 24 neerus ama kalkaaliyaal sare oo bachelor ah iyo 28 umulsooyin waxaan leenahay hambalyo. maamulka jaamacadda caafimaadka iyo sayniska ee Shifa Herti ayaa waxa ay xuseen inay dadaal ugu jiraan si xilli kasta bulshada ay sare ugu qaadi lahaayeen aqoontooda loona soo saaro jiil kasta oo leh aqoon iyo cilmi ay bulshada ku samata bixiyaan. Leila Cabdi Cismaan, telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho. internetka aan ku leenahay sntv.so iyo weliba baraha bulshada ee telefishinka qaranka Soomaaliya. intaan markale dib ugu kulmi doono waxaan u idin leenahay sida ay nabadgelyo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.